suldaanka guud ee beesha Bahabar Muuse suldaan Abshir Yuufti go hoggaaminayay nooga yimid magaalada Boorama guddiga dhaqanka ee labada beelood ee degta xeebaha gobolka Awdal gaar ahaan degmada Luqaya hadii hoos loo soo dhaadhacana mamaasan iyo maxad case ee saddexda beelo saddexda cisho uga socday shirka weynaha Tawfiq uga socday magaalada Gargaara ee maanta aan soo gabagabeynayno marti sharafta aan ku marti qaadnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley shirka ayno sida khayr kale inoogu soo dhammaaday wixii guddida ka sheekayn doonta dee go'aanadii ka soo baxay, waxaanan ugu yeedhayaa qur-aanka kariimka ah sheekh Muuse shaydaani rajiim بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين فاروحوش الشركه ميشك شعلي شرقدونكي سي بانهي انا شرقدونكي واحن كو حلقن كا عدينينا اون كا شيغينا صحافده يا عالم كا اي عمرها با او شيغينا دراتك لبدا يدا بيلود اي شرقدونكا ان كا اها ان كو هيشيني qolobada aan ku heshiinay waxa uu horeeyaa waxyaabaan aqal galahay inoo aan ka maqalo dawladda hadii jeera aan dhagahayaga ku badan ama saciidan la noqdo keenoo la nagu caburiyo waxa kamida lixda goobada xamaasada ka jirta dawladda iyagoo rag wasiira oo dawladda kulmiya oo guddiga fulinta waxay nooga yiraahay waxa looga footaynaya madaxweyne madaxweynuhu kaliya madaxweynaha kaliya qofka loo footayna qofka muwaadinka madaxweynaha kaliya u footaynaya maanu xaqooq ku lahayn ciidda maanu dibiteed dalban ma dalban karo baarlamaan hoosaad ma dalban karo cid kale uma footayn karo madaxweynuhu buu footaynaya taasi waxay noo caddaynaysaa dad la keenayo oo lagu boobayo degmada iyada inay tahay oo dadko beeraayo madaxweynuhu ku xidhanay yihiin annagoo la loo sheegin madaxweynaha waliba loo footaynaya inuu siiraan yahay inuu ina biixi yahay inuu cifra yahay aan la noo caddayn madaxweynaha dadkuun u xidhan yihiin goonidii la nooma caddayn sidaa darteed waa arrin dhallaan hababisa un waxbaba ka jirin wax soconayana aan hayn waxaa kaloo dheer waa la xidhaa qof hadduu dembiile noqdo waa la xidhaa maxkamad baa la soo joojiyaa dul dembiile halkee la geeya maxkamadee la geeya dul dembi galay oo la xidhay lixdaa goobo dembiga ay galeen anagu moogin dadkii lahaa haddana ee ilaahay ku beeray dhulka allaaleh dadkii alla ku beeray baa nahay ee jadna abacnaa ku beera taana sidaa baan leh waxaan kaloo nu dhaafayaa dadka saxaafadaha ka hadlaya ee mas-uuliinta isku sheegaya ha xishoodaan ha xishoodaan oo lafooga ha xishoodaan waa ninka suldaan sheeganaya eelelaan cabaadaan joogaalaan cabaade aqli xumay isagoo duriyo ku dhashay ninka Axmed Cabdalla duriyo ku dhashay weli la xaraf kama soo talaabin waxaana ku xakumaay buu leeyahay laan cabaada kuma taala dee godka xeerada halkiisa ma godka xeerada sheerahayna ma u dhaxay sumooyay geed diiba halkaa ma hay waa dulka hoose iyo luqayada uma dhawaa dulka run buuro dambe ka hoose isaan ninka suldaanka oo anaan kula hadlayaa aqli xumow waxaan ku leeyahay kaasi ha isla yaabo ku kale ha isla yaabo odayga wasiirka gudaha ah ee waa la dhigayaa dhawaqa nagu daaliyey ee ku celcelinaya hadalkaayo warqadda aad ku hadlaysaay cidda kuu soo qortay ee horta ku xukunta hooso waa wasiirul dowla waa nin adiga ka hooseeya waa Maxamed Muuse Diiriye tumbure aan ku wada hadalay wax iskuma fale waa ninkii isku diray habar yoolis iyo habar jecel waa bada saabkii burcad joogay isku diray wey si fiican baan u qarinay waa nin qaraaba waa nin reegeedii nageeyaa wey kaana waxaan leenahay wax isku fal aqooni kuguma jirta ibaana kuma jiro wasiirul dowla haddaa tahay ninki ku waramay anuu aha ninki wax ku celiyan anuu aha waxaad iga duubtay maad siidayn caalim kale maad tusin waxaad soo sheegtay ood socodsiisay waxaan jirin baad sheegtood ku amartay dowladda ciidanka aad soo dirtay ee guutadii ugu sarraysay Soomaalilan eed 300 ee guri ee bacaha xagaagu ku dilay aad dul dhigtaad ku cabdhigta ka dulqaad ka dulqaad ka dulqaad ilaahaaga hadda taqaana ka dulqaad ka dulqaad
waan ka dhimanaynaa waan ka dhimanaynaa waan ka dhimanaynaa hadalka hadalka weyn baa naga soo bixi dawladdu si degdeg ah hadaan uga noqon arrinta hadal afka iyo ka weyn baa ka soo bixi oo qaymin doona jiritaanka Soomaaliland. Aniga waxaa la yidhaahdaa Awrable Yuusuf Barre, anigoo ka mid ah duqeyda waxa garadka ee Beesha, labada beelood ee isdalka ah Mamaasan iyo Maxalcas. Waxaan ku jirnay saddex dharaarood, saddex maalmood gudahood shir midnimo ah, nolol ah, wada tashi iyo walaal dar ilaahay ah. Shalay galabtii ayaan soo gabagabaynay. Waxaa ka kooban yahay shan qodob. Qodobka horeeya waxa weeyaan midnimo, ay ku jirto walaaltinimo, daacad iyo niyad. Annaga oo maanta faragelinta haddii aanu nahay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada lagu haya, faragelinta fool xun ee dowladda Soomaaliland ayay indhu soo yeelatay annagoo aad uga xun, aad iyo aad uga xun, iyadoo waxaa yaray 12 sano. Markasta oo dowladda amba golo deegaan wax ka dhacaan, amba golaha hadaa la kuraya baarlamaan wax ka dhacay, waxaa laga footeeye markasta dhib ku qabna dadku sidii dadka uga harin. Hadda meeshii noogu dhow ku daad gureyna u hurra maal iyo kharash, ta adalo musha, ta xaamilada, ta cimriga joogta, markasta halka hadba noogu dhow baan geynaa. Iyadoo aan ka duwan galay oo bishii labaad ahayd, sanadka bishii labaad bay ahayd, waxaa dhacday amar ka soo baxay dowladda wasaaradda arrimaha gudaha, la leeyahay madaxweyne ama saxeexay, la leeyahay maran dal deegaano kale amba gobol kale, in macnaha haddaa la ku roon yahay leen la geeyo. Arrintaasi si xun bay noo taa, si aabay noo taabatay. Haatan saddex bilood ilaa laba bilood gudahood waxaan ku jiray arrintaas, sida aad iyo aad ayay noo kicisay. Waan ka hadalnay gobol ahaan, waan ka hadalnay degmo ahaan, waan ka hadalnay marka tuulo kasta waan ka hadalnaa. Waxba dowladdu weli alaanka waxay laga garowsaday iyo wax laga qaatay midna ma ogin. Waxaan leenahay haddii ay dowladda Soomaaliland ka tanasulin, waxaan sheegaynaa hadda aanu nahay labada beelood Mamaasan iyo Maxalcase ee isdalka ah, waxaan sheegaynaa inaan ku dhimanayna ciiddii amba deegaankii Ilaahay nagu abuuray. Sidaabaan sheegaynaa. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed wacala aali sayidina Maxamed. Waxaan uga baxayaa jiif caqaladii waxaan ahay dhexaltooyada ahaa ee boqoradii Ingiriisku saxeexday. Ma yihi kuwani meelahan iminka cusubna ma yihi? Caaqilkii ugu sarreeyey meelaha Maxamed Casaan ayaa anuu. Madaxayguna waa Daahir Cismaan Cilmi, madaxda xukuumadda in badan baan usoo wada shaqaynay, waatii aan usoo kifaacnay, waataan waalkii mujaahidiinta kaayada usoo cabnay ee aan dhisnay, ee iyadoo xabadda isku dhilaysa qol ciddii soo qabatay baan lahay miyirka u yeeshay, ciddii gogasha u dhigtay baan lahay, ciddii sooriyeynaysaan nahay, ciddii u maydhaan nahay, ciddii u waqashay baan nahay anagu. Waxaan soo malaynayaa in uu galay waxoogaa kibir ah iyo isla weyniya oo la istirsaday oo la eegay tignikada iyo ciidanka inamada qoryahay guryahayaga yaalla aan ku hubaynay.
waxay ahayd baan u malayn hubka dhigis dadbal oo siyaasadeed bay ahayd baan u malayn. Waxaan u malaynayaa in lala soo baxay xeer kale oo kiyaan ku samaynay dalka aan ahayn oo ka horreeyey oo busto qaluun laysa saarayey oo xilli lala sugayay in lala soo baxay baan u malaynayaa. Oday abtigaya allah unaxariisa caaqil jeneraal cabdi dhegayare ayaa qolo berimo ku doontay, qoladii buu afgaran waayey, dhiigna uu ku leeyahay. War macid baa idiin maqan mise usaanaad warkiinu ku dhan yahay buu yidhi. Wuxuu yidhi haddii reer hebelow haddii hooyadii idinka maqan yihiin allah idin nabadkeenu yidhi, hadday idinka dhinteen allah idinka gargaaru yidhi, hadday ku wan yihiin allah idinka qaadu yidhi. Waxaan leenahay xukuumaddu hadday iskhiyaamaynayso oo madaxda sare aanay ogeyn go-aankan lixda goobood ee degta lagu siino ee inanka hargeysa ku dhashay maayarka hargeysa xukumaya cabdi geedi oo 200 kilomitir u jira lughaya hargeysa, lughayana 25 kilomitir u jira, haddii habeen walba laleeyahay goobaha deegaanka waqooyiga hargeysa haddii la leeyahay, waxaa haddii qooxiyaha iska ciyaaraysaa ayagoo xukuumaddu ayna ogeyna, ha ogaataan leenahay oo allaha tuso. Haddii ay og tahay oy sidaa taladii aan u dhiibanay ay halkaa maraysana ilaahay si khayr qabta aan ooga wareejiyaan leenahay. Dalkan iyo dadkan cid nooga lex jeclo badan ma jirto. Anigu boor maan ka imintay jiib caaqilka macaase ma joogin gargaare ee boor maan ka imintay. Waxaan i warbalin miyir la-aan laysugu dhacayo caaqil baa tahay, nabadgelyadaad ku shaqo leedahay, dadku waa dadkaagii, ummadda joogtaad wax la soo aragtid baan idhi. Waxaan u imiday magacdan ciisiya gadabuursiga lagaga cabsiiyo ee rru la yidhaaho ee kamaandowista la yidhaaho oo labadiiba la isugu keenay ceel la helay baan uga imiday. Inanka reer sool ee ciidanka wataa wuxuu yidhi waxaan ma arki karo, waxaanu ma arki karuu yidhi. Waa dadkii meesha deganaa intii hubka dhigistaad kaga samaysay aad askar soo dhiibteen maa intoodii kale haysteen dii wayna haysanayaan. Wuxuu yidhi ma arki karo dadkan, dadkana meeshu ugu yimiday kuwa rruu la leeyahayna gaal bayba ka hayaan 4 koon ay ka joogaan dadka, caruurihiibaa barakacay oo qaxay, xagaa baa la joogaa hanfiya, naagihii umushiya kuwii uurka lahaabaa ka dareeray ceel la helay, meelay u dhaqaaqaana ma jiro, dhagixii iyo bacaadkii kululaa oo isgalay baan nimidnay. Ilaahay hortii waxaan markhaati ka nahay in hadday sidaa ku shaqaynayso hargaha aan isku tooltoolnay inaanu furanayna haragga iyaga. Hadday ka noqon weydo, hadday shacbigu dawlad yahayna waa la arki, haddii inamada shaqaaleen xilka u dhiibana dawlad yihiinna waa la arki. Shacbiga iyo ciidda dawladda dastuurka ciddii wadi weyda cid noo wadaan u dhiibanaynaa, cid wadaan u dhiibaynaa, waan ka qaadaynaa risaalada. Hadday weydo oy sidaa ku adkaysatana argeyna waan kala furanay nibaagiisa uu ku darsanay isagaa yaqaana. Wasalaamu calaykum waraxmatu. Hadalku waa sidaa maxaan odhani oo maxaan ku hadli walaalkayba dhimay kelmaddaa uu yidhi intaa uu yidhi unbaan aniguna 100% ku taabacsanahay.
هدانا هي عاقل جرى نالكي مارك عيسى وقد ذاوينا هدانا غيرك عيسى وقد ذاوينا هدي انا هي سو جرى ولدي بمارك تي دوسيس كاسر ونوكا جيفا هدانا هي ها انت ويري ها وذي قاعد يغير هوريي وحبوا كما دري وحنوا كما سيادني انت عم كوغوسني ويان وشو هالكي نوغ تالا ويان وعم كودريا انت وريبو هاوي وذي بالي اشادو اشادو وانا شادو وكل علي وحبوا ويتري ويدوي ما تالو هالاي اديها نسكبر اديها ها تيما هاوان هير اديها نسكبر اديها دار وانا من الدكا ها سيدا اوديغ هوربيري ها دردار نغا دمالي ها الله وان توبو درك دك سيدي اوغو دك دك سن حل حل غادو دولو دا شا حل غادو ها نغا قادو عيدن كورتا تووري سان نغا دو قادو هدي حال دوني سي هذا دوني سرا افكو بناي لكن عيدن كار نغا دو قادو ارحوا وان دافا يا سيدا وان كو دافا يا دك ان لدو حن غرغارا dibaato iyo farabadan oo xaq walba leh oo ay ku soo qaaday beesha Saad Muuse sheegata oo aad ma garanaysaa oo hadaladooda marka la fiirsado dadka ugu aqliga daran Soomaaliland waxa weey kama hadlayna lixda goobood oo kaliya haatee dagaalka lagu soo qaaday oo farabadan yahay waxa kamid ah in baastaabood dawladdu ay sameysay baastaabood ay tii Soomaaliland balay khariirada ku taala balin eega horta in hoos loo eega qurux badan waxyaalaha in laga hadlo u fiican weeyeen waxay sameysay xad kala qaybinaya marka uu fiirsato gobolada iyo degmooyinka waxa dawlad baa waxan sameysay xaaraanta nabi xarmeen loo qorayeen hal la eego mal hadaan laga si kala weegnaad mal si ugu qoreen maayne hal la eegan oranayna waxa kala oo weerarku kamid ah waxaan ku noolahay kulay deeg gobol gobol ayaan u shaqeyna gobolkan awdal marka la yiraahdo meelaha qaaluhu ka soo baxay seyla ee ahayd meesha saddexaad Soomaaliland qof cid kaliya kuma jirto oo isaga qahayn kuma jiro uu doonay hade dadka iyaga dacadii lagu hayo wari intii gubaysi waasteen kuma u dhicin waa loog yahay warka aamusanahay maalinka ma la dagaalamin waan daawana dhibaatooyinka ka dhacaya bariga ee dadka dawladda ay haysteen waliba ku dhex jira nimcada maanta dawladdu ay ku dhex jiraa ay sameynayaan ee dhig maal walba daadanaya kama daato kuma dacatino kuma dagaalano waan deynaa waxaan weydiiyeen waan siinaa dawladda kuma aanu xumina saasaan u jecel hadaan ku xunahay waxa weeye sida silig iyo xabasho gubaysigi intoo dadkeega lagu xidho $30 kale lama yiraahdo qofka Djibouti oo waxa weeye dhulka warsaaqtaga ee wax doonta $30 kale lama yiraahdeen maalin walba waanu ka dagaalamay lahayna waan jecelahay dawladda khaas ahaan waxaan ka hadlaynaa lixan goobood ee ay leedahay Hargeysa ee waqooyiga Hargeysa goor may noqotay dhulka ma imi ka la abuuray waxaan leenahay waa dhulka oo imika lama abuurin markii hore sharci darro lagu xiray sanad duq la geeyay ceel la helay ayaa weerar ku soo qaadan iyagu boobeen ujeedada ka wateen sanad baxay isla loo xiro dabeedina Hargeysa maro la galiyo Hargeysa la geeyay dawladduna waxay nimankaasi doonayaan inay u yeesho umadaha kale tixgelin weydo oo Saad Muuse u tixgeliso waxaan leenahay xaq loo qabale beer yar oo naqan oo sinni qosa beelahan waa laba beelood oo beeshi u dhigantay isaq ma habeer yar Saad Muuse ma marka inta ka weey ka doorbiday in Saad Muuse ka weeytay labadan beelood ee hadlaya haddii waxa joogtaa xilligi la qarax laha la is qarax shakhsi qof qof beel beel sinni sinni xilligi loo qarax habo joogtay waa naga soo dhamaatanay walaalayaal waxaan hadda daawanaynaa ciidamo sidaa loogu dul wareejiyay baabuurro siyaasigeed loogu wareejinaya ciidamadii loogu talagalay inay ku duulaan dalka dabadiisa in gudaha iyo dad maxaa loo keeno waa xaraam balan waxa
xaran ma way moodanaysaa dowladdu waxaan inaga doodoonaysaa meel kale ka helaysaa meel kale ka heli haddiise ay ka dayni waydo ta waan shiidayna ilaahay shiidu wuli haddii waxa weeye guryihiina laynagu imaado inaan shiida ilaahay ba ogo waan shiidayna haddii kana joogi mayno ciidamadiina halkan jooga yaanan arki buu inaga ka yimid sool ciidamada dhulmahanta ee qorigaysita ciidanka agala muxuu uga hadli waayo intuu kuwa kaalay jooga ka hadlay ee weli waxa qudriray taa muxuu uga hadli waayo ee dowladduna mashaarka goole ku siinayso waxaanu arkaynaa dadkan waxoo maaha sidii doonaan loo galayaa in ay tahay ku dheeraani maayo haddaan ku dheeraanno waxa weeye waxaa la odhan doonaa waxbaa la caayay arrintaani maantana laga hadlay wax badan ayaa horey looga hadlay horeyna looga dardaarmay hadal lagu hadlaa haddii ma harindii waxaa duqaydiiyo haddii eebba idmayeen dheer garatada maanta halkan joogta ay leedahay ayuunbay caruurta iyo dumarka waxaasun bay leeyihiin wax kala male waxa weeye hadal holkuu dhammaadana waxa la yidhaahdaa haa habar waa dhimo hadalle waa murti kolkuu dee murtidiisa gaadhuu dhammaado wax lagaga dheeraada ma leh waxa la yidhi waxaa la yidhi haad yaa ballamay haadkii wuxuu yidhi qola kasti nooc kasti waxay leedahay talay leedahay way iskugu timaadaa maxaa tala la'aanina baday baa la yidhi aan tala yeelanuu yidhi haadki wuu isku yimid day waxaa la yidhi deeqa nooc kastowba wixii lagu shirayay ee raashin ahaa keen waa la soofay waa la keenay nooc kastiba qayb buu keenay habeenkii baa dhowaaday waxaa la yidhi dee taladii iminka habeen ba u galaye waa beriga haynoo gaadho kow raashinka beri aan ku shiraynana dee aan ilaashannoo gaadhan ku hayno gaadhkii baa la qabtay waxaa la yidhi dee wax dusha inakaan haynoo lalaa ma jiro dee wixii ku soo galayana haa aan dhammaystiroo dee gaadhkii baa la dhammaystiray gaadhkii kolkii la dhammaystiraa la seexday dee haddii dee la seexday iyay dee qoro maahine intii kale oo dhani iyaa dee la kacay dee hilmihii baa dee la boobay hilmihii baa la boobay kii qaaq lahaa iyo kii quuq lahaa iyaa dee hilbihii boobay qolaa dee seexatay oo dee iyadu iska seexatay oo dee runtii ahdigiibay dee dhammaystirtay haddii dee intii u dambaysay lasii qaadayay dee qoladii kacday waxay dee tidhi kolkii dee ay caydhi ku dhacday ee hurdadii ay sirtay ee dee meeshii la dhammaystiray waxay dee tidhi way dee heestay waxay tidhi haddaan hiligow ku raaco haddaan hiligow ku cuno haddaan haadow ku raaco haddaan hurdoy ku seexdo saddexdaa qodob ayay ku dhaaratay maanta kolkay taladu halkan marayso dadkii waddankani ilaahigay uu dhigay halkii buu joogaa ma seexato habeenkii dee ha noocii waa baasha girigda habeenkii oo dhan haysa weeji dee ta sidaa ku heystay waa taa shimbirtii giririg lahayd baan joognaa maanta saddexdakan waxaan ka akhriyayaa go'aamadii ka soo baxay shirweynaha beelaha maxamed casey ee mamaasan kadib
صدح شو أوش رو روس رو روس على كذي مارك هيك بيلو شرين كوادا هالين دنو هذا كوا سياسة ذات كوا دكان إذا كوا دكالين ثبا واحد كوا أنسدين كوا بدل خص هذا كوا بيلو أرت واحد قاتل مارك هون مني ما يروح هذا قبسي وكوا مني ما يروح هذا قبسي بيلو قاتل مني ما يروح هذا قبسي وقلب في كوا قلب كلامات إن إيميل وسوا ذا جستان dul boobka ay wadaan xukuumada iyo beelaysuuni taana go'aan bay ka qaateen waa laba qodobka saddexaad inay ilaaliyaan nabad gelyadana waa go'aan qodobka saddexaad qodobka afraad inay ilaaliyaan jaar wanaag iyagu cidna ku xad gudbi maayaan lagu mar soo xad gudbi karo cidii ka soo xad gudubtana way ka midaysan yihiin midna way ka qaateen shanta qodob وأنا أقول لك أن هذا المشروع هو أن هذا المشروع هو أن هذا المشروع هو أن هذا المشروع هو أن هذا المشروع أن هذا dastuurkii Soomaaliland waa lagu xad gudbay waxa lagu xad gudbay waxa ku qoran dastuurka Soomaaliland inay gobol kasta iyo degmada kasta halkay ku joogtay ku joogayso inta ka horeysa kala xadeynta gobolada iyo degmooyinka dawladdu waxay sameysay khariidad iyo maam foo ah oo ay ku xadeynayso dhulka oo ay ku dhisay baasaboorka mayadan wadin marka war mayadan wadin shacabiga beelaha Soomaaliland Soomaaliland gobolka awdal gobolka awdal iyo salaad dhamaantooda diga haday dal joogan haday dibad joogan haday mutaalimiin yihiin haday xilimaan leeyeen waxaan leen waaru fiirsada baasaboorka waxa ku sawiran u fiirsada hoos u eega dhibaatada xukuumadda wada arka taana waa mana qaadanayno taana waan leena waxa kale oo cambaaranaya shirku madaxweyne lixdi wasiir aad u soo dirtay lix goobood ee xaqiiqda raadinta ahaa kuuma ay sheegay xaqiiqdi way qariyeen dadka jooga lixda goobood waxa u soo wareysteen shaqsi inay ka 17 jirka iyo islaanta 70 jirka waxay haysataa kaarkii codeynta waxaanay u doonteen goobaha u dhow way soo arkeen islaanta ceel hele joogta waxay u doonatay hadayte iyo lugaya ka jooga hulka joogay wuxuu soo doontay gargaara harkiisii uu ku noqday ma dadkaala cirka looga keenayaa way soo arkeen lixda wasiir arintaa way soo arkeen wayna ka qariyeen maxaa looga jeedaa way ka dhamaatay gobolkan awdal diiwaangelintii mar ogolin mana yeelayno sanaaduq la keeno lixda goobood oo lug haya waxa kaloo cambaaranaynaa ciidanka qaranka ee loogu talagalay inay dalka difaacaan ee hubkii qaranka ugu difaaci lahaayeen ku qixinaya carruurta iyo dumarka يا شعبك كان وان عمبارينا وحان لين هاي هانا لقى قاضو دك هانا لقى قاضو هادينا لقى قاضي وايو شعبك وكعيا ديكا إيا دقار تالكا قد عدنا حكومة دكا مسلحة لقاضو حكومة دكا مسلحة سلام عليكم وحيا ايكو هادين وحكد وانكما عن هالينو هادان يرنا عيا دوا وين هاي بقى إذا البرمرتيهات والا قولين iti ay digan u baan ku taabacayna korantaba marayna daan wax ku darra waxaan leenahay gobolka kalmad baan ka leeyahay dowladda magaca Soomaaliland lagu sheegay inay kalmad baan ka leeyahay dadka hadda la yiraahdo jaarka aan ahayna kalmad baan ku leeyahay dowladda kalmad baan ka leeyahay waxaan leeyahay haddii xukuumad daacada ay tahay dowladdu ha eegto xuquuqda bini aadamka ee dalka ha eegto deegaanadana ha eegto xaqna ha u eegto meelaha iyo goobaha haddii damcu ka jiraan ha eegto haddayna iyadu ayna ka dambaynayna wadani damaca hadday wadato damaca oo inaan haddii la yidhaahdo ayna ka dhuqanayna
وعارو شجعينا لحد كوبود دمعه وكسره لبابا بيروه ولا لها ها يا ما تعرف حتى لا يلا جوجا لكدي جسنا دال يا دمعي يا دال يا مدرنا وقصو ضونا يا كدي جسنا إلى مقع الصومال لي يا هذا بركي هراء الأول هالجبلي مركن ما تعرف بلابو أي نقول دون حلقي يا دال يا صومال صومال الحبلي تكلم كومشكو حلالي كومشكو أكد دونالو سحارة ديسة أيونا ساري بابور قليا أيونا ساري يا وقارة حفاس أيونا ساري ها إيقو حقوق بين آلم كوكولي دلكو كولي دلكو كولي قبو أي كولي ها إيقو هاتيجلو بيلا هلا يعني هذا الكوك هاتيجلو جوق يباق لو جدينا هاتيجلو كوشكا تاكلاي وحكا وحكا بلا حزاركا يا دمروكا يا دار يا بشكا بلا حكا ولا دمروكا يا انا حكاك غلام بلانا تبعا انا وسوالا تقول لي حتى يدافع عني بلانا يكتبوا ويان سيدي كان يقول لي دافع يا شركا اي بورو كدعيا وهدالا ولا هدالا هدو لولا بيرو اي كوشريان اي سي سمرون اي كوشريان تانا وا تاغيسان هاي سي ايل با او تاغيسان هاي وانا كوسو دوينينا واخا كانو تابحسان هاي شونا دوينينا شركة هادالا هي بيرها بريغا عثمانيدا تاولها هي هادالا ابابلكا اي ودان تانا وا كو تابحسان هاي شركة لبدا بيلود محد عسي ماماسان أيان سلام يا وحكلون سلام يا عقاشة مرتي شرفك كله سلطان هذا حوينك بعض الصحافة لما أنتين سلامة إسلام كان يقول سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلامك بعدي أرتوا حنورن لهي ولا يجري وحيان ورن لهين أرتوا يبان يجري عوي وأكل يوم نور هالكن كعد ضينينا كميشن كو وحلا ورجلي ملح وينو ما أمره عدم البوي كملح بناني هذا ده قرب وسير كحجانيو قف وسير حكومة ياد كميشن كو كذي ذي وردو كسر عيجين ذي قرنا ها هالليلنا كو أتكيستا وانا نيجن كو حباليين إلا دفاع عليك كل جيرتين هجبيننا شرعيك كميشة كانت تصنع لنا واحد كله شلعي يدهرات لبادن بيلوب إما ماسان إما حلعصي هل كان شربي كل هاين واحد كويشيين إن قبل كأوضل deg badal lug haya xuduudaha bariga inay labada beelood ku dhintaan bay ku heshiyeen inayna dib uga noqon bay ku heshiyeen haddii halku ku joogay waan naqaana salaay baan qornay waan ku heshiinay inaan halku yahay aan gaadno oo aan dib uga soo noqon niki dagaalamayo soo weerar hadgaysana daa waxna ka dhaxayaba ma jiro dawladda ayana sida kale ay kadeedeen baa naga dhaxayso tiina way la daran tahay waxaan malaynayaa saad musan maga la ilaahay in la doorto inay wax doortaan mooyaha in la doorto ilaahay baa ugu tala gali war dadku u doorta idinka la doorno ma yar malaynaya ah waxaan inta aan leeyahay waxa kale oo ku soo dhaweynayna shirka lagu baaqay ee loo ee gobolka awdal ee labada beelood ee sultanadu ku baaqeena waa soo dhaweynina
si aad iyo aad aan u taageeraynaa meelaha bariga ee sacad buuse kaalinta ay ku jiraan iyagana waan ognahay shirkoodana waan ognahay maalmahan ay ku jireenoo waan la soconnaa shirkoodana waan taageersannahay degmada lughayayna ka mid yihiin waa labada beelood ee makaahiil iyo cismaanada la yidhaahdo weey kuwa yarka xaamudka kuwa ee shirkoodu shalay iyo daraadba iyagana ugu socday sidaan annaguna halkan ugu shiraynay koodaana waan taageersannahay waanan soo dhowaynaynaa kolley waxa weeyi beelahani waa beelo nabadeed waa beelo nabadeed waxa lagu haystee la moodayo inayna waxba xajisan karin war nabaddaa jecel lahaye haddii la nagu khasbo sida al-shabaabtan qarxaynaa sida al-shabaabta yaa la qarxi doonaa fidnada ninkii dhaqdhaqaajiya nacalad baa kusoo degtaa la yidhi kuwaana ma noqonayna anagu ninka dhaqdhaqaajinayay kusoo degi taasi waxa weeye walaalayaal dhammaantiin intan fadhida waad mahadsan tihiin aad baanan idin salaamaynaa waxaana inoo ballanaa inaan dalkeenna ku dhimanno sow maaha diyaar ma nahay asalaamu calaykum guntii iyo gabagabadii waxaan ku soo dhowaynayaa hadda makarafoonka suldaan abshir maxamed ducaale si fiican loo dhegaysto tafadar suldaan dhammaan waxaan inagu salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu kulley aniga taa imiga aan ka hadlannee ina soo kicisa ee inagu hawl badan mid kalaa igaga sii qiimo badan oo raagtay midnimadaa maanta aad ku wada fadhidaan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay midnimadaa maanta aad ku wada fadhidaan anuu lix sannadood oo koofiyaddaasi saarayd geedahaasoo madow wakhtiga maanta u hora waxaana u sababaan leehay caloosheennaa bogsatay ayaa u sababaan leehay waxaan leehay walaalayaal midnimadeenna aan adkaysanno cidba wax inaga qaadan mayso cid alla cid wax inaga qaadan kartaa ma jirto waxa weeyaan midnimadeenna dagaal baa lagu soo qaadi doonaa imikaa lagu soo qaadi doonaa waxa weeyaan midnimadeennaa hortaan ilaashanno tani u baryo tami mayne waa inagaa u diyaargalowneye waxna inaga guri maayaan xukuumadiiiyo qolada yare la socotaabaa iswataan waxaan aad iyo aad cudurdaar uga bixinayaa sacad muuse qaybtii wanaagsanayd ee runta sheegaysay een hargeysa shirarka jaraa'id ku wada qabannay ee ilaa maantana waxaan la wada diidan waxa weeyaan walaalayaal innagaa jaara baan leenahay kuwan socotadii ee damacoog uma soconee way tegi doonaan walaalnimadeennii aan iskugu nimidnay sideedii ha ahaato waxaan sheegayaa mid nin baa waa koonfur ka yimid beri dhexdii ahay waxaan ku yidhi war waxani nabadda xaggiinnii looga laayay annagu waa annaga nabadahe waa maxay baan ku yidhi wuxuu yidhi nabad noqon maysaan meel baad u socotaan meeshaa cishadaad gaadhaan ama aad ka quusataan waxay nagu dhaca eega buu yidhi waxaad u socotaan ictiraaf cishadaad gaadhaan wayna dagaalami haddaad weydaanna waxay nagu dhaca eega labaduba waa dagaal buu yidhi intaadse meeshaa u socotaan een laga quusan nabaddaasaad ahaanaysaan buu yihi horta tii baa muuqata wixii ay noo sheegi jireen bay ka soo quusteen oon jirin waxaan leeyahay walaalayaal midnimadeenna aan adkaysanno dhulkeenna aan ilaashanno inta wanaagsan nabadan kula noolaanno waxa weeyaan inta xun ee sharka wadana horta dadku ma wada xuma waa in yar un waxaan sharkan wadaa
انت إله ومسوى هذه أما مصيبة يجو جوني كقد. بسم الله الرحمن الرحيم وعن كسو قبل قبلين يا دعو تنبقين الله دافو كي والد كينا الله دافو مطر خير قبا الله ينو لسو مدن مدين الله ينو أتكيو مالها هل كاك السعودة الشر كان إلهي هينك جوجو إلهي هينك جوجو هدو جوك سوى هنا نو اللي وقرك هولا بحو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته آدي آدي سلطانكم ما سيحي شركي سلابي نوغو سوحي ليهي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى.